culimada adduuntani oo ka kala timid wadamada Pakistan iyo Tanzania oo ayna hoggaaminayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaana halkaasii si diiran ugu soo dhaweeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano culimaduudin iyo gudiga abaaraha ee Jubaland waxaana kalmada soo dhaweeyay halkaasii ka jeediyay wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland kuwaas oo mahadceliyay culimaduudinta iyo walaalaha muslimiinta ee ka danqaday dhibaatooyinka haysta umada Soomaaliyeed dhankooda shuyuuqda ayaa ugu mahadcelisay soo dhaweeynta waxayna umada Soomaaliyeed Allah ugu bariyeen inuu raxmad degdeg la soo gaaro اللهم اسقنا غيثا مغيثا اللهم انصرنا وانت خير الناصرين اللهم سهل يا حل المشكلات اللهم اقض يا قاضي الحاجات اللهم ادفع يا دافع البليات اللهم ادفع هذه البلية العظمى من الصوماليين ومن جميع المسلمين اللهم انصر لهذه الأمة اللهم انصر لهذه الأمة اللهم وحد أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم intaasi kadib ayaa ugu yaraan 500 oo qoys oo kamid ah dadka abaartu saameysay kuna soo hayaamay degmada Kismaayo ayaa waxa magaalada gudaheeda loogu qaybiyay raashin isugu jira bur bariis sonkor iyo timir waxaana warbaahinta halkaas ku la hadlay xubna kamid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee Tanzania oo gudi abaaraha ee ku socda dalka Tanzania waxa kale oo toona la socdo walaalaheena oo Pakistan ah waxaan ka nimid dalka Tanzania jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Tanzania ayaa dhibaatooyinka umada Soomaaliyeed markay arkeen idaacadaha ka arkeen telefishinada ka arkeen ayaa waxay sameeyeen gudigaas oo isku imaaday oo dhaqaalaha u abuureeyay si umada Soomaaliyeed ee dalka ku dhibaateysan ay maxaa jira aan u taakuleen maanta meeshaan joogna waa Jubaland magaalada Kismaayo markuu horeys waxaan u maadcelinayaa maamulka gobolka oo si wanaagsan oo aad u sharaf badan noogu soo dhaweeyay magaalada noogu soo dhaweeyay waxaan u imaanay iyo sababta oo midna wax kala maahan inaa umada Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan abaaran dhibaato u geysatay inaan kaalmo degdeg ah la soo gaarno lacag dhaqaale gaar ah $1,000 oo ayaan maanta meeshan aan ku qaybanay reer gaar ah 500 oo qoys ayaa maanta cunto loogu qaybiyay ugu dambeyntii ayay soo kormeereen isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo halkaas oo ay gaarsiiyeen deeq lacageed culimada ayaana wajigooda isbedelay markay arkeen dhibaatooyinka haysta dadka jiifa isbitaalka magaalada Kismaayo iyagoo Alle uga bariyay inuu caafimaad siiyo Cabdi Axiis Haaji Maxamuud Gariyaqaan Carlson TV magaalada Kismaayo